qodobadaas kadib waxaa xildhibaanada baarlamaanku ay gudagaleen inay u qaadaan codka kalsoonida ra'iisul wasaaraha cusub sida uu qabana qodobka 29aad ee xeerosaadka baarlamaanka kalsoonisiinta ra'iisul wasaaraha oo ah wasiirka koowaad waxa ay noqonaysaa mid gacantaaga sida ayna xildhibaanadu cod gacantaaga safsaf ugu codeeyeen gudoomiyaha baarlamaanka ayaa ku dhawaaqaya natiijada codeynta xildhibaanada waxaa codeeyay 243 waxaa diiday 2 waxaa ka aamusay 2 waxaa ogolaaday 239 marka waa ansa laga bilaabo waqtigan ra'iisul wasaaraha waa ansax waa ra'iisul wasaaraha rasmiga ah ee xukuumadda federaalka soomaaliyeed laga bilaabo waqtigan markii uu gudoomiyaha baarlamaanku shaaciyey in ra'iisul wasaaraha codka kalsoonida la siiyey waxaa durba lagu dhaariyey ra'iisul wasaaraha cusub madasha iyadoo dhaartaasina ay tahay mid dastuuriya waxaan ku dhaaranayaa magaca ilaahay magaca ilaahay wallaahi billaahi tallaahi wallaahi billaahi tallaahi inaan xilkayga u gudan doono inaan xilkayga u gudan doono si daacada ee danta dalka diinta dunida ee dadka iyo dadka ka jirto diintaba ka jirto maorana duurka qaranka dastuurka qaranka shuruucda kale ee dowladda iyo shuruucda kale ee dowladda baarinta ra'iisul wasaaraha kadib waxaa khudbad kooban jeediyey gudoomiyaha baarlamaanka oo uu ku muujinayo muhiimadda wada shaqaynta golaha shacabka iyo xukuumadda cusub iyadoo gudoomiyaha baarlamaankana uu talooyin soo jeediyey kadibna waxa uu ku soo dhoweynayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo iyagu baarlamaanka u mahadcelinaya mudane madaxweyne mudane ra'iisul wasaare mudanayaal waa inoo sharaf in aan kugu soo dhoweyno madaxa ra'iisul wasaare golaha shacbiga soomaaliya kulankeenna maanta waa mid aad muhiim u ah waayo waxaa maanta labadeena hay-adood u bilaabanaya xiriir wada shaqayn xilgudasho iyo howl wadaagid siman haddii ujeeddadiinu tahay horumarinta maamulka siyaasadda dalkeenna iyo maaraynta arrimaha dadkeenna xilka ugu weyn ee shacabka naga sugayo waa dalka oo aan gaarsiino yoolka inoo bartilmaamaysan ee ah sanadka 2016 muwaadiniinta jamhuuriyadda ay kanshi u helaan in la qabto doorashooyin ku salaysan codayn qofkiiba hal cod haddii eebba idmo madashaas ka hor waxaana laga sugayaa waa nabadayn iyo xasilooni dalka lagu soo hoohiyo dastuur la ansixiyo maamulada degmooyinka iyo gobollada oo la dhiso iyo dowlada goboleedyo oo dalka lagu federaalaynayo waxaa intaasii dheer in nalooga baahan yahay in howlahaasi ay aanu garab wadno dib u dhiska dalka horumarinta dhaqaalaha iyo kaabayaasheeda dhaqaale iyo xaqabtiridda baahida aasaasiga ee dadka iyo adeegyada bulshada fulinta xilalkan aan kor ku soo sheegay iyo kuwo kale oo badan golaha shacabka ama golaha wasiirada ama golaha garsoorka midna keligii kuma guulaysan karo saa daraaddeed waa lagama maarmaan in aan yeelano oo isu xilqaano xiriir wada shaqayn ku dhisan ixtiraam isdheelitirid iyo isku xadgudub la'aan xiriirka shaqo u dhexeeya golaha shacabka iyo golaha wasiirada ma aha mid xanaf la'aan ah waa caadi oo shaqo dastuuri ah baa ka dhexaysa oo baarlamaanada iyo golayaasha wasiirada caalamka oo dhan baa sidaa ku dhaqan annaguse maadaama aan nahay dimuqraadiyad dareerbarad ah waa in aan si xikmad leh oo qunyar socod ah ugu dhaqannaa isdheelitirnaa oo midkeenba midka kale taageeraa 16-kii bilood ee golaha shacbigu jiray
wuxuu kasbaday waay aragnimo muhiim ah taasoo aan jecelnahay in aan kula wadaagno adiga iyo xubnaha golahaaga wasiirada. Gaar ahaan waxaan jecelnahay in aan idinla wadaagno istaraatiijiyada muddaynta qorshe howleedka geedi socodka 2013 ilaa 2016 lagu gaarayo, kaasoo fikrad fiican ku siin doono howlaha muddaysan oo labadeena gole wada jir looga doonaayo in ay fuliyaan, in dalkeena suurtagal uga noqdo in aan gaarsiino 2016 doorashooyinkii ugu horreeyey ee dimuqraadi ah. Saa daraaddeed waxaan wasiirada kula talinayaa, waxaan wasiirada kula talisaa inay xiriir wada shaqayn xoog leh oo joogto ah la yeeshaan guddiyada baarlamaanka mid walba midka u abaaran. Xiriirka noocaas ahi wuxuu suurtagelinayaa in hindisayaasha sharci ee aada soo jeedin doontaan ay si fudud golaha uga ansaxaan. Mudane ra-iisul wasaare, si aad ula socoto, kalfadhiga saddexaad wuxuu ku qorshaysan yahay in uu xirmo 10 Janaayo 2014. Waxaan ku rajo weynahay in muddadaas ka hor aan dalka u ansixinno gole wasiiro, barnaamij xukuumadeed maangal ah, iyo miisaaniyad sanadeed ee 2014. Tan iyo kulankeena mustaqbalka dhow aan golahan ku kulmi doonno, mudane ra-iisul wasaare, waxaad magacayga, magaca guddoonka, magaca xildhibaanada iyo magaca howlwadeennada golaha shacabka naga guddoontaa hambalyo, kalsooni iyo qadarin. Waxaan Allaahu subxaanahu wa tacaala kaaga baryaynaa in uu xilkan culus kula garabgalo, kalsoonida golahan uu maanta ku siiyeyna aad noqoto kii dhowray oo dhowraariyey Alla kaa dhigo. وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدن قدومي آدي آد أي آد أمها سنتهاي فرصدا هذا السيسي مركلة إن محاورها أمها دعليو اللي بان ذا برلمان كفدرال كالصوماليا سيدا مسؤولية أي كجرتو إيو آدي جدا دنتك قد أنا جنا أي شرفين مدحوني الجمهورية داهان codsigaygiina ay u tixgeliyeen ayagoo ka dhex arkayay dabcan danta iyo maslaxadda caamka ee ummadda iyo dalka. Mar kale waxaan rabaa inaan xildhibaanada dhaho aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, waana idinkaga mahadcelinayaa kalsoonida aad siiseen ra-iisul wasaaraha cusub ee aan soo magacaabay. Intaa kadib waxaan rabaa baarlamaanka mar kale inaan ugu hambalyeeyo una bogaadiyo shaqooyinka aad iyo aad muhiimka u ahaa ee kalfadhigan iyo kii ka horreeyaba dabcan qabsoomay. Si gaar ah waxaan ugu hambalyeynayaa baarlamaanka xilligii dhowaa ee dad badan ay u arkayeen in khalqal iyo qaaquul iyo qaraanqal in uu jiro, laakiin xaqiiqada dhabta ay ahayd inayna sidaa ahayn. Ee Soomaaliya maanta ay qabto hay-ado dowladeed oo lagu kalsoonaan karo, awoodna u leh marka ay timaado dalka inay ka saaraan duruuf adag hadday soo wajahdo. Wixii dhacay usbuucyada lasoo dhaafay cadowtinimo ma ahayn, xumaan ma ahayn, koox gaara iyo qof gaara nacayb iyo mid gaara jacayl ma ahayn, laakiin amuuraha dastuuriga ah ee aan kutaabka qur-aanka jaamaca aan gacanta u wada saarnay si aan u hagaajino danta dalka, dadka iyo diinta ayay ahayd. Sharaf iyo dhiiranaan iyo kalsooni badan ayuu ku mutaystay baarlamaanka federaalka ah go-aanadiisii uu gaaray waayihii dambe. Waxayna kaga mutaysteen sharaftaas iyo kalsoonidaas indhaha shacabka Soomaaliyeed ee ay wakiilka ka yihiin iyo indhaha beesha caalamka ah ee dhammaanteenba na wada eegaysa si ay noo gargaaraan oo ay noo kaalmeeyaan. Soomaaliya waa dal burburay, keligeedna dib uma soo kaban karto. Way u baahan tahay kalsoonida beesha caalamka. Baarlamaankuna waxa uu tusay beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba in uu yahay institution lagu kalsoonaan karo oo ilaalin kara qawaaniinta iyo nidaamka iyo maxaan ku yiraahdaa duruufaha gaarka ah ee dalka mararka qaarkood soo wajahay. Haddii Alla yiraahdo, waa sanad aad iyo aad muhiim ugu ah dowlad dhisidda Soomaaliya
وسند آدي آد مهم هو تاريخ الدولة دمدة دلك الصومالية وإن سجارة وإجنا سند كان سند كهرون صار دافنين وكسي مهم سيهاي سند كساس عضة أنجار دونان وحوية جندي سلدي الغد قاد لها أما لقى محوهاي طلاب سندها دي اللي يرادو وان رجينا يا وان كوكل صوم هاي إن محنكر هذا البرلمان كل إيس وكسر بحدونه برايم مينستر كان وحان أسيغان أورجينينا حكومة عصب أوصار ديس دوناهي إن أي نقطه مدهي ملغاس سنت عصب إيه سنتها كحيقبا لجان قادي كرته أو موقال قران له أو كالسوني ده شعب كصوماليات أو بارلمان كفدرال كأوكيل كيهين سي سهلا أوهانا كرته دي أليرا آدي أبان يكون مهد علينا يا خير بدنا إلي رجينيا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. قدومي أكواد وحنك عسنا المدحوينها السقوتي وبرايم نسك وحنك عسنا ونوسي جو اللبان نسي جو إلا مدحوينها نكتها ما حد علينا واي وحن ديدا المدحوينه وفردينه وأسكن نسوي جيلي مرك هذا أنا كأسك سوهرنا حتى الشيخ نوبي الله وانا سوهر. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم قدومي إلا جبي كتينه كلها استرفت بلهان وحن idin soo jeedinayaan hadaad ballaaran codka kalsoonida ee aad siiseen ra'iisul wasaarahaan inaan soo dhiso xukuumad cusub iyo barnaamij xukuumadeed aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii waxaan idinka codsanayaa inaad taa ugu dartaan marka koobaad duco in ilaahay igu asturo xilkan oo ilaahay igu garab galo waxaan kaloo ما هذا كذب إذا كعو سنة يا إنا عن أدي قرصة قيسان وده شذا حلتاس كوف شرف له كل بانه هو عن مرس في سنة أنت بريها ما كل لا ما قال كذب يا هو حنوش يا فكر كان كه استور شغل اللي يدي يعني لقيت سري waxaan ku yiri Soomaaliya waa ruqo waa neefka markii looda uu caatoodo oo abaar ay dhacdo oo uu taaban noqdo ruqaa la yiraahdaa marka ma kici karo aniga quusaarka idin raacay ruqadaasana quusaar baana runtii hawsha xukuumadda iyo dowladda shacabka Soomaaliyeed baa askar shacabka Soomaaliyeedna adiga wakiilka anigu howlwadeen baana hadda quusaar oo shaqada qabanayo marka deewad garanaysan oo ruqada markuu neefku soconayo uu tabar leeyahay hal qof baa ka xayn kara laakiin ruqo hal qof ma ka xayn karo marka koowaad waa in isla kiciyaayo nin seynta qabtaa nin geeska qabtaa nin baarki qabtaa hortiina adi la kicisan waa rabaa tan labaad kaxaynta la kaxaynahayo neefkii baalansid ma aha waa tacbaan uu dhacayaa marka liiga har in liiga haro oo liidaa waa lagu la ficiyay soco ma duwanayo midda saddexaad oo aad garanaysaan ruqadu waxaan ma dhiiqdo iyadaa wax u baahan inaan wax lii weydiino waan la idhihin baanina xaggee la geeyey baanka xaggee la geeyey laakiin waxaan rajaynaynaa markaa ruqadaas kaxayna oo meel qows leh aan geyno inay ruqadu dhiiqdo oo dadka ay wax tarto marka runtii fakerta aan dowladnimada ka haysto sida hadda xilka la saaray waa ninka quusaarka ahee ruqada loo dhiibay waxaa runtii dhiilo weyn igelinaya codka ballaaran ee aad ugu ansixiseen inuu baaq culus yahay sidaad ii garab taagan tihiin inaan فنتي هوش أسعوس قفتو أدبا نقول ما هاد علنا يا بدون كشرفت لبعو ما هاد علنا يا وان وضا شقين دوننا حفيز كيب وحل لبعنا دوا وفقين يا هاي وحاوي لقاها يقا يقلب يا يقوا وفقين يهي حل لبعنا دا و منبعا عن كهلا يترادا صوبا يقاسم ماذا فنتي عن هوشان قبل دونه مرة بعد بندين مهد علنا هي
isoo duugaya wadmaadsan.